maamulka sare ee shirkadda leerka siisa magaalada Burco ee Heko goor dhaweeyd warbaahinta la hadlay ayaa ka jawaabay cabasho maalmihii ugu dambeeyay shirkadaasi loo marinayay baraha bulshadu ku kulanto. Maareeyaha shirkadda leerka Heko oo ay hareere fadhiyaan xubno ka tirsan boorka sare ee shirkadaasi ayaa si wada jir ah raaligelin uga bixiyay cid kasta oo cabasho ka qabta adeegga shirkadaasi. waxaanay sheegeen in 15ka bisha lixaad ee soo socota ay shaacin doonaan qiimo dhimis ay ku sameyn doonaan leydhka. Heko waxaa la aasaasay 2014kii bishii March ayaa la aasaasay, waxaana ku midoobay shirkadihii gobolka Togdheer ka sii jira 4 shirkadood ka kooban ayaa ku midoobay. Midowgoodaasi hadafkoodaasi wuxuu ka dambeeyey sidii bulshadu ay u heli lahayd leydh tayo leh isla markaana nabadgelyo leh, qiimihiisuna uu macquul yahay. Markaa qiimaha leydhku wuxuu ahaa $1 iyo 2 filis buuxa halkii kilowaad ayuu intaas ahaa. Ilaahay mahadii shirkaddu waxay ku guuleysatay ilaa 2014kii inay 2 jeer ay qiimaha dhinto. Qiimaha maanta ugu sarreeya waxa weeye 0.79 ayuu halkii kilowaad maray. Runtii sanadka 2020 shirkadda qorshaheeda waxaa ka mid ahaa sidii qiimaha loo dhimi lahaa. Miiskay saarnayd diyaar bay ahayd qorshihii maartay saddexaad wareegii saddexaad ee qiimo dhimisi inuu yimaado. Markaa waxaa dib loogu dhigay markay rabaan in dhaafto bisha 16-kiida in qiimo dhimistaasi ay dhacdo. Cabasho ama si qaldan ha loo soo mariyo warbaahinta ama si saxa loo soo mariye bulshadeyda mar walba anagu waan u dhigan ugu lahay, waanan raali gelinna raali gelin ayaanu ka siinana. Shirkaduna waxa weeye wax kasta oo maartay ra'yi saliim ah oo shirkada wuxuu taray iyada u dhigan ugul, shirkadu waliba waxay ku dhisan tahay waxa weeye waa macmiisheeda. runtii hadafka koowaad ee shirkadda Heko waxa weeyaan waa raaligelinta macmiilka weeyaan. Cid kasta oo tala noo soo gudbisa oo tala wax tara noo soo gudbisa waxaan u leenahay xafiisyo runtii aan ku qaadano ayaan leen oo jaranjaro ah. Mar walba waxaan u dhegan ugu lahay waa 4-8 saac ayagan unahay waxa weeyaan cabashada dadweynaha inaan daboolo siriskaan hayno waxwayna dhaaf karaan, laakiin waanu ku raaligelinaa cid kasta oo maaragtay ay dhaafto oo aanu kaalintii ay naga filiyeen aanu ka buuxin weyno waanu ka raali gelinaa. Qaabuurka waxay kaga jirtaa kaalinta koowaad ee gobolka ka jirtaa. Shirkaddu dee legal sharci bay leedahay, cidda ku xadgudubtay dee legal sharciga ka tallaabsataa iyo dee sharciga ayaa looga fadhiyaa wixii ay uga soo baxa iyo sharciga ay ku leedahay. Waxa uu ku taamay in shirkadda Heko qayb weyn ka qaadato waxtarka bulshada isla markaasina leydh bilaasha ay siiso goobaha adeegyada aasaasiga. Waxaa jira waxqabad muuqda oo aanan bulshadu indhahooda ku arkayso iyo mid aanan dadka la wadaagin darajada ay kala leedahay aan si sirri u bixino. Waxaa tusaale inoogu filan oon tusaale usoo qaadanaya goobaha lagu cibaadaysto oo 500 masaajid aan ka yarayn magaalada Burco ka yarayn dhammaantood shirkaddu inay si firiya ay dabka ay ku siiso oo ku bixiso. Isbitaalka weyn ee magaalada runtii markii hore waxaan ku qaadi jirnay qiimo 100% ku qaadi jirnay, lacagtiisa maanaan helin muddo dhowr 10 sanadooda 200,000 oo $1,000 baan ku leenahay. Leydhkii iminka waxa weeyaan waxaan u dhignay mashiin anagu aanu leen ku leydh ka ciludooba leydhkii cilad kaga timi mashiin baan u dhignay, mashiinkaan u dhignay shidaalkaan ku shubna anagoo yacni waxa weeyaan aad ogtiin deen inuu cisbitaal u yahay dawliya oo 700 annagaa bixin oo daboola. Waxaad ogtiin jid kasta jidadka magaalada quruxda ay leedahay inaan ku xidhnay oo si firiya dabkaasi ku baxo, isla markaana xataa anagu aan maintenance ka bixino oo gulubka ka gubta iyo kaka waxays ma dhaqaalihiis anagu aan bixino ay dadka danyarta ah ee xafladaha dhibiyada magaalada ay qiimo dhimis ugu sameynayso. 4 IDB oo magaalada ka mid ah sida xaafadda Koosaar, xaafadda Cali Xuseen, xaafadda Samriye Imaan iyo xaafadda Aadan Saleban, 4 xaafadood waxa weeyaan dadka jilicsan baa ku nool. Waa xafadiintii hore intii aan dadkii dambe kusoo biirin weeyeen ayaa ku nool. Shirkaddu waxay ku siisaa qiimo ah 0.4 ama 40 centi ayay ku siisaa qiimaha iyadoo oo dadka danyarta aan wax iska bixinayn ay ku nool yihiin xaafadaha noocaasa. Shirkaddu waxay u samaysay inay dadkeeda danyarta ayna ilaaliso oo gacanta kuhayso mar walbana wayna ka warhaysaa. Waxaa ka mid ah dadka reer Burco shirkadda dhammaantood ku midaysan yihiin, wax qabyaalada iyo la dagaalanka qabyaalada waxa weeyaan waa shirkadda kaliya yacni waxa weeyaan ka midaysan ay dadka reer Burco ku leeyihiin wada leeyihiin ee wada ilaashadaan weeyaan dhammaantood wada ilaashadaan weeyaan saacadaha dadka loo xidho. Runtii shirkaddu saacadaha dadka loo xidho
إن دتكو يجا صوقتها جنعت السومال اللي أنا أياه كنتها شركة يدو ما كنتو قف كنا كم قسمنا ساعد الله ساعد صوقاته أيوم بالله حلا ساعد داسي مرك الله حلا ب وان علبنا وكاني كرتها سحنا وين نقوم كرتها وآلد ويان ولي بدأ أنت بلان أن كوالد تجيد اللي نقصو تشابين مرك الله حصور قال مرك قار إني قف كلفت جيس كوداريسو إني شركة دنا كوجاب سنة وحصور قالوا ويان مرك الشركة دليل وقونتي يفرس ميغاني لك عشان سا يعني واحد كل حال يسا إن ده قف كي أي كجاب السنة دي اللي راح مرك الحماة طلع سو بدل مرك عايز شقين السنة وقف سو قاعد اللي جب بدله مرة بقف يسرع شوي سوله هدو يسكب بدله هدو لا قف كاس ساعات عسي ويقول ده رين سا وانت لو ميسامو أي هدو سو شوي سوله بقى كوكان عا كيرا كوكان وين لو بقلي بدله إن شركة ده اللي راح جوري جب تبع شركة ده جبتي تحسين ده شرعي أنا كم فردوه لكن واحد وحي شرعيا شركة ده مركز لبعره شركة ده أيرته أما دلها نقدان أما قريها نقدانة ده يلا بحسه شرعي بقى لكن ده شرعي بقى ده لا ده لكن شركة ده ما أورن كرتوا واحد كستو ده جبتها وشركة ده لما أورن كرتوا ده تعلق ما أورن كرتوا تحسين لما أورن كرتوا أف كستو أو معدل نوع هدي واحد قادم شركة ده نتاجر سيستو إن الشركة دمروا بشعب كيدا لا درين تهاي ودرينك شعبك يدو لا درين تهاي إن القرشية شيدة مروا بأي كتشرتو خور مرنت معني شيدة يقوبل كيدا يدنها قود إيه لا ده مارت قوبل كلية هبه إن خور مرتي سكتشرتو أي تهاي شركة موادنين أي ليهين جيست كلاح اللي بان شام حسن آذن أيها رهال القلنسية شعب وينها رهال برعو وحانا وداها كفايدة إن شركة دقوان هورا يقو قادي قيمة اللي بيس حق الضبكة إن سنة كلا بكو يلواتك القيمة شركة الليلكا لاندمو ومكو رو قرشاها وحوها قوان شركة دو قادي ماها قوان عذيمك اللوغو قصبايسو أما عذيمك أي لغو ريحدي وحانوكا وغو بشارين هورتا شعبكا إبشار شون شرية توكيدا قيمة لمستي لهير قليليو شكادة وحالة تتخيب برعا ونور بقول وقف أي كشرة كوبي وله شركات ملكة لك تمي معها وشركات بقولة إيه ود قبل كتشرتا أي خيب برعا خاس كأولي يجي ويهي صلى الله عليه كله وآحي كما ماذا سيحوحنو شاك سيحر كدران وحانو آدي يادات خيب برعا وقب شارينا إن ليلكو برعا ونغلطو ونهد إلهي كلهو إما كان أركي الدونتال ليه لكو أركي الدونتال إنه نقضى الشركة وقونا وناكسن وقونا شغالة وعن وحلالو هي عباشة صحة إيه جرالة ونقبين أيها دي واحد جرال ماهد علي قودر ستار تيفي برعو